wasiirka maaliyadda ee Puntland ayaa waxa uu sheegay in dhawaan ay maxkamaddu horkeeni doonaan shaqaale ka tirsan wasaaraddaas oo lagu eedeeyay musuqmaasuq iyo sidoo kale lunsasho lacageed. Warkan waxaa faahfaahinaya Yuusuf Cabdishire. Wasiirka maaliyadda ee Puntland Xasan Shire Cabdi Abgal ayaa sheegay in qaar ka tirsan shaqaalaha wasaaradda maaliyadda Puntland ay u xiran yihiin falal la xiriira musuqmaasuq iyo lunsasho lacageed, isagoo sheegay inay dhawaan maxkamad horkeeni doonaan. Inkastoo wasiirku uusan sheegin tirada shaqaalahaasi, ayuu haddana xusay inay horkeeni doonaan sharciga si loo waafajiyo waxa uu qabo. Wasiirka ayaa xusay inaysan marnaba aqbali doonin in qaar ka mid a shaqaalaha dowladdu ay musuqmaasuq kula kacaan hantida ay mas-uulka ka ahaayeen. Dad hadda aan soo xirxirnay oo ku soo xirxirnay inay forgery iyo lacaga ay dhunsadeen aan kusoo xirxirnay waa jidhaa. Maxkamad baan haddii rabid masaari doonaa, ma dhici doonto haddii ilaahay idmo. Qof hanti ummaddu leedahay qaatay in la yahay shaqada laga ceyriyey. Shaqada ka ceyrin mayno, waa soo qabanaynaa, waa xiraynaa, maxkamad baan lageynaynaa. Wuxuu maxkamaddaa ka helo buu helayay haddii rabidmo. Waa ogeydeen Soomaaliya toosha ahaan jirtay limit, waxaa jiray toogasho qofku noqonaya hadduu lacagta ummadda qaato. Limitkaasi dee haddeer wuu jirayaa. Sharcigii Soomaaliya aynanu ku dhaqmaynaa. Way dhici kartaa mararka qaybtood inay timaado limit qofku uu toogasho ku geli karo, maadaama haddeer shuruucda aynu haysana ay yihiin shuruucdii hore oo Soomaaliya. Marka ama ha noqoto xabsi daa'im, ama ha noqoto toogasho, ama ha noqoto sannado, qofkii hanti ummadeed dhunsada haddii ilaahay idmo, waxaan geynaynaa maxkamadda. Ummaddana waa la tusaya, maxkamaddaas laga arkayaa. Waa shaqaalaha wasaaradda qayb buug forgery wada waa la soo qabtay, waa xiran yihiin. Qaybo lacaga ku maqnaadeen waa qaban yihiin, waa xiran yihiin. Waxaan shaqaalaha wasaaradda uga digaynaa, ama shaqaalaha dowladda oo dhan, wasaaradda maaliyadda kaliya maaha, waa wasaarad kasta oo dakhli qabata, wasaarad doonta ato. Waxaan uga digaynaa in qofkii hanti ummaddu leedahay dhunsada uu wajahayo ciqaabta uu leeyahay. Ciidamada booliska waxay amar ku qabaaneen in la soo qabto, maxkamadahana waa la diyaariyey. Waxaan rajaynaynaa in laga digtoonaado in qofku hanti uusan lahayn uu qaato. Ciqaabteedu arkayaa qofkii haddii rabi idmo hantida qaata. Inta la og yahay waa markii ugu horreysay ee wasaarad ka tirsan Puntland ay shaaciso in shaqaale u shaqaynayay loo xiray falal la xiriira musuqmaasuq iyo lunsasho lacageed, waxaase laga warsugayaa halka uu ku dambeeyo hadalka wasaaradda. Yuusuf Cabdishire, wararka telefishinka SBC, Bosaaso.